webiga shabeelle oo dhexmara magaalada beledweyne xarunta gobol kiiraan ayaa fatahaad ku sameeyey xaafada ka mid ah magaalada beledweyne xarunta gobol kiiraan. Dadka ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada beledweyne ayaa ka qaxaya islamarkaana u qaxaya deegaanka ceel jaalle ee duulaadka magaalada beledweyne. hay-adaha samafalka ee ku sugan magaalada beledweyne ayaana waxba ka qaban fatahaadda uu sameeyey webiga shabeelle. qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka gobol kiiraan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay waxba ka hay-adaha ka howlgalo magaalada beledweyne. bulshada ku dhaqan magaalada beledweyne xarunta gobol kiiraan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu fatahaad ku sameeyey webiga shabeelle oo dhex mara magaalada beledweyne. webiga shabeelle cabsi badana laga qabaa, waayo adinkana hadda waad u jeeddaan fatahaadda biyaha intay la-eg tahay, tan dhaaf waayo keliga, webigana waa qarbeer, biyo guurtaana way soo socdaan sida umadduna sheegaysa haddii aan gadaal sii wareysa. marka aad aad dhibaato dadku aad bay uga baqayaan biyaha fatahaadda iyo barakaciyaad. maxaan ku yihahdaa, hadda ka hor waxaa dhacday magaaladan waxay nasiib u yeelatay saddex biloodna inay biyo la-aan noqoto oo biyo la cabo la waayo, saddex biloodna biyo laga cabo. marka dadka reer hiiraa nasiibay u yeesheen, cidda hadda usoo gurmanayso dee wax ka qabanaysana haddii ay hay-ad tahay, hadday maamul tahay, mid sare iyo mid hoose, waxba maana arag un shacabka anagu nahay waxay yacni gacan nasiiyana maana arag. dadku waxay ku xisaabtamaan keliya markay biyo waayaanna inay biyo doontaan meesha ugu dhow u doontaan uu heli karo, markay kusoo burqadaanna inay haddana intay ka baxaanay raba dhagaxyada iyo meesha ugu bixi karaan ay aadaan. webiga fatahaaddiis waa soo baxay, laakiin xagga nadaafadda gobolka aad iyo aad ugu dhow. waxaa jirta wasaq fara badan, waxaa jirta laamigu hadda eber noqday gobolku wax u maqan iyo wax u maqan midna ma jiraan. xagga nadaafaddan aad uga dhib, asigoo wax kasta gobolka gobollada u dhaqaalaha badan uya. waayahay maxaa keena webiga fatahaaddiis? waxaa keenay mashruucyada loogu talagal oon laga qabo. mashruucyada maxaa ka mid ah? waxaa ka mid a wuxuu u baahnaa biyo xereenno, wuxuu u baahnaa biyaha in laga jigeeyo, waxaas dhan dowladdii loogu talagalay waxba kama qabo. haye, dadkii hore xilligii biyo baxada jirtay ma ka mid ahayd caqabada intee yaan lagala kulmay? maya anigu biyo baxooyinka hore waa kalawaa ku jirnay, dhibaatooyin fara badan aan ku qabnaa mooy, wax aan faa'iidaan ku qabna male biyaha. maxaad baaqood u jeedinaysaa hay-adaha iyo maamulkaba? maamulka waxaan u jeedinayaa gobolkan ayaga xukumaan, ayagaa dadka ka mas-uula nadaafad darrada qaabdarrida haysato waxaa ka qabtaan hadday wax ka qabanayan, haddaysa wax ka qabanayna dad wax ka qabtaa loo raadin gobolka. maxamed tawane ceelaaw, wararka telefishinka caalamiga star beledweyne.